ku soo dhawaada dhegaystayaal barnaamijkan oo ah kii shanaad ee taariikhda Soomaalida. barnaamijkii kan ka horreeyay ee baxay axadii waxaad dhegaystayaal ku maqasheen codad ajnabiya oo ka hadlayay dagaalkii socday 1977 ilaa 1978 ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. madaxdaasi waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha dalka Cuba ee la yiraahdo Fidel Castro iyo saraakiil isaguna ka tirsanaa dhinaca dalkii la oran jiray waagaasi midowga Soviyeeti. haddaba markaa aynu u soo noqonno dagaalkii dhinaca Soomaalida sarkaalkii ugu sarreeyay ee dagaalka hogaaminaya waxa uu ahaa General Maxamed Cali Samatar ama sarreeye guud Maxamed Cali Samatar oo isagu ah ninka Soomaaliyeed ee darajo ciidan halka ugu sarreysa ka gaaray oo aan shaki ku jirin in badakiinu aad wada garanaysaan marka laga reebo intii garashadoodu ay indha dilaacsatay dhowr iyo 10 sannadood ee ugu dambeeyay. haddaba waxaa noo suurta gashay inaan waraysi la yeelno General Samatar oo haatan isagu ku nool waddanka Maraykanka oo aanu filanno in dad badan oo na dhegaysta ay aad u dhegaysanayaan oo ay ugu dhegtaagayaan waxa uu oran doono General Samatar sababtoo ah xogogaalnimadiisa iyo doorkii muuqday ee uu kaga jiray dawladdii Soomaalida ee xukunkeedii uu dumay sanadku markuu 1990 waxyaabaha aanu wax ka weydiinay waxa ka mid ahaa dagaalkii 1977 amase dadku sida u dhigaanba lagu soo gaabiyo dagaalkii 77 saaxiibkii Cabdilaahi Xaaji oo General Samatar waraysi dheer la soo yeeshay markii uu dagaalkaasi wax ka weydiiyay General Maxamed Cali Samatar waxa uu yidhi dhacda xusuus weyn ii leh waxa weeye dagaalkii 77 oo annaga iyo Itoobiya na dhex maray dagaalkaas mid weyn buu ahaa taariikhda way xusaysaa kutub badan bay ku qoran yihiin dugsiyaa la iska baraa al'aana dowlado badan baa dugsiyadooda dagaalka ka dhiga dagaaladaas aynu annaga iyo Itoobiya gallay na dhex maray dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal si fiicanna aynu u qorsheynay si fiicanna aan u maamulnay anigana shakhsi ahaan xusuus weyn ii leh oo taariikhdayda meel weyn ka gelayo guud ahaan Soomaaloo dhan taariikhdeeda dagaalkaas meel weyn ka gelayo maxaa yeelay Soomaali waxay ku muuqatay dadka qiimaha ay leedahay dadnimadeeda iyo kartideeda ayay ku muuqatay maxaa u sababa waxa u sababa Itoobiya markaa waxaa loo yaqiinay libaaxi Afrika libaaxi geeska Afrika ayaa loo yaqiinay cidina isma lahayn ciidanka Itoobiya ciidan isor taagi karo ayaa Afrika ay leedahay cidna kuma fikraynin markaa laakiin ciidankii libaaxi geeska Afrika la baxay bisad baan ka soo saaray muddo bilooyin aanan badnayn gudaheed haddaanan loo soo gurmanna dibadda aan looga soo gurmanin oo dowlada waaweyn iyo ciidamo badan coalition ciidamo isbahaystay badan ayan u soo gurmanna xaaladda intaa waa ka duwanaan lahayd dagaalkaas waxba yaanan ku dheeraanin hase yeeshee markaan xuso goobihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahayd jigjiga oo ciidan xoog leh Itoobiyaanka markaa uu u joogay ciidamadooda taankiga ayaa fadhin jiray sideedana waxay leedahay jigjiga difaac adag oo dabiici ah buuraaley weeye markii difaacaas la abaabulo la qodo way la yaqaanaa sahal laguma mari karo isma ayan lahayn Itoobiyaanka karamardha ayay jiiri karaan Soomaalida oo muddo gaaban ku jiiri karaan isma ayan lahayn dagaalka jigjiga aad buu runtii u adkaa u qallafsanaa haddaan xusuustayda dib ugu noqdo 14 casho ayuu nagu qaatay jigjiga inaan ka takhalusno jigjiga waa dhaafnay waa la wada ogyahay harar markaan marayno ayaa ay noqotay inaan ka soo noqono oo ciidamo kale iyo awood naga badan ay soo gashay meesha lagama maarmaan ay noqotay marka inaan ka soo saaro ciidamadanadii oo aan ka soo baxno markaan aragnay qowida meesha soo gashay
hubka soo galay colalka soo galay hadday tahay annaga iyo etoobiya keliya kama soo baxneen mana ay suurowdeen in nalaga soo saaro markii annana aan keligayn noqonnay oo marka halkaas waxay ku tusaysaa yacni militarily waan ku adkaynay dagaalkii laakiin politically baa annala aynu weynay allaayad ama rag nala safto dowlado nala safto oo na soo barbar istaago oo nala galo dagaalkii baan weynay ayaana ay heleen waxaa daba dhegaystayaal la isweydiin karaa oo dadkana dhegaysanaya isweydiin karaan waxaa dowladdii soomaaliyeed iyo ciidamadeediiba ay u waayeen taageero shisheeye ah oo muhiim wakhtigaasi ahayd gaar ahaana in laga helo dowladihii waaweyn ee waxtarkooda isbeddel ku samayn lahaa dagaalkaasi janaal maxamed cali samatar oo arrintaasi iyo khasaaraha dad ee labada dhinacba soo gaadhay ka hadlayay oo uga jawaabay cabdilaahi xaajina waxa uu yidhi sababtu way iska caddahay waxaa weeye annaga markaa waxaan u muuqanayn dad weerarayo dad kale dalkiisa marka cidina diyaar uma aha inay gacan ku siiso cid wax weerarayso etoobiyana dad isdaafacayo oo la soo weeraray ayay ahaayeen marka waa la daafacayo waa gacan baa la siiyey laba quwadoo waaweyn baa jiray labadii quwadoo waaweynaa mid ayagay la safatay oo ruuskii iyagu la saftay maxaa dhacay ilaan idinku markii hore idinla socdayoo tababar idin siiyeyoo aad isku dhoweydeen waxaa dhacday ruuska markii dagaalka uu muddo socday ruuska wuxuu cilaaqaad xoog leh la yeeshay etoobiya wuxuu degay etoobiya wuu xisaabtamay ruuska etoobiya iyo soomaaliya isbarbar dhigay wuxuuna doortay etoobiya sababo badan aawadood waa mare etoobiya dad ahaan way ka badan tahay soomaaliya dal ahaanna way ka weyn tahay soomaaliya marka xigaa waxaa weeye soomaali shuuciyad ma noqonayso waa geli kari weyde wuu ogaaday etoobiyase waa gashay shuuciyaddii waa qaadatay mingisto iyo raggiisii waxay yidhaaheen way caddaysteen shuuciyan inay yihiin dabadeedna waxay goosteen mabda'iyan halkaas inay u leexdaan ka dhigtaan saaxiibba runa soomaalidana saaxiib ku meel gaaroo ahaa in markaa ay ka tagaan ayaa la qumanaatay marka markii aad soo baxdeen xamar aad ku soo noqoteen ciidamadiinnii markaad eegto guud ahaan imisa ciidana ayaa idinkaga dhintay askarta idinkaga dhimatay qiyaastii maxaad ku sheegi karaysaa tirooyin kala duwan baa jira 30 kun baa la sheegaa 20 baa la sheegaa 15 kun baa la sheegaa maxaad ku qiyaasi karaysaa cabdullaahi wararkaas waa maqle meelaha laga tuurtuuray oo la sheego waxba kama jiraan intaas figar ama tiro aad hadda sheegtay intaba ma jiraan dagaalkii 77kii annaga iyo etoobiya na dhex maray ilaa iyo xataa markii lagu daro kii dambe oo 81kii 82kii oo galdogob iyo balanballe ka dhacayay intaa markii la isku daro wixii nooga dhintay ciidamadii nooga dhintay etoobiya dagaaladeedii 5,500 nin weeyaan oo nin uusan dheereen intaasi waa inta rasmiga ahayd idinku aad isu sheegteen laakiin tiradu intaa aad bay uga badan tahay baa la yidhaah waxba kama jiraan waxaa annaga waa noo tirsan yihiin dadkanaga beenna ka sheegi mayno ninkiisi dhintay ma qarinayo taariikh hadda lasoo dhaafay wey haddii markii dagaalka lagu jiray la qarqarin karay maanta ma joogto maanta inaan qariyaa wax faa'iido ku jiraa male 5,500 nin baa nooga dhintay maxaabiis annaga iyo etoobiya aan kala haynayna annaga waxay naga hayeen 270 nin
markii weliba intooda badan ay qabteen intii galdogob iyo balanballe dagaaladooda ay socdeen dagaalkii 77kii 17 nin bay naga hayeen dhammaan ciidan ahaan idinna imsaad hayseen annaga waxaan haynay ilaa 6,000 ciidan gaaray statistiga qoran oo la yaqaan weeye oo waxaana dhex socotay waayihii dambe oo dhan Red Crosska ayaa annagana noo keenaysay ayagana u geynaysay dabadeedna waa annaga u gudbinay markii dambe maxaabiistoodii intooda badan waxay ahaayeen raggii militariga rigliga ahaa ama militarigii runta ahaa oo Ethiopian Army ahaa in badan oo kale ama booliis ama dad military u yaal oo militariga dhex deganaa way jireen ama xaasaskoodii ama caruurtoodii ka mid ah oo la soo qabtay xeryihii lagu soo qabtay laakiin inta badan military ahaayeen jenaraal samater haddii aad tiri ciidamadii soomaalida ee dagaalkii 77kii bilowgii 78kii ka qayb galay waxaa nagaga dhintay 5,500 maxaad ku qiyaasi karaysaa ciidamada Ethiopia intii ka dhimatay oo dagaaladaasina ay aad iyo aad u qararaayeen una xoog weynaayeen cabdullaahi runtii mala awaal mooyaane xisaab saxa wixii Ethiopia uga dhintay kuma siini karo mana jecli wax aanan hubin inaan maaragtay iska tuuro laakiin haddana wixii annaga aan aragnay ama tirinay waa kuu sheegi karaa laakiin runtii halkaas ma ah xaqiiqdii intaas weeye kuma dhihi karo qoladii dhibaatada ay gaartay baa sheegi karta annaga marka qiyaastannada goobahaas wixii aynu tiro koobnay markaan kuu soo qaado waxaan aaminsannahay taqriiban 15 ilaa 17 kun inay uga dhinteen Ethiopiaanka ayaan aaminsannahay waxaa iyadna haddaba la isweydiin karaa dhegaystayaal ciidamadii Ethiopia oo General Samater uu ku tilmaamay in markii hore loo arki jiray libaaxa Afrika laakiin sida uu sheegay Samater ay ku soo celiyeen heer bisadeed inta ilag ayay markaasi ahaayeen ciidamada Soomaaliya ay lahayd markii ay dagaalka galeen General Maxamed Cali Samater intaas oo ka jawaabaya waxa uu yidhi intuusan dagaalka bilaaban 50 kun buu ahaa ciidanka markaan dagaalka gelaynay 100 kun intuu dagaalka socday baa qoray dabadeed dagaalka markuu laga soo baxay ciidamadii in badan waan sii daynay waxaase ilaa markii dambe qaranka uu burburay ku dhowaadkiisa waxaa aniga kolleyba aan uga tagay wasaaradda gaashaandhigga 120 kun isagoo ah ciidanka markaad qiyaasto ee aad u fiirsato imika iyo intii aad dagaalka ku jirteenba habka dagaalka ee ciidamadii Ethiopia sidee baad u qiimayn karaysaa ciidamada Ethiopia 2 nooc bay u qaybsanayeen ciidan qadiim ahaa oo muddo soo dhisnaa oo tababar dheer qaatay oo dagaalo badan soo galay oo regular army ah iyo ciidan waayihii dambe la qoray oo olol lagu qoray oo tababar gaaban la siiyey oo aanan tayadiisa saacan u fiicneen iyo awoodiisa dagaalba tiro badnaa laakiin aanan tayo lahayn wuu jiray ciidan horoo maaragtay tiradiisa iyo tayadiisaba ay fiicneedna waa jiray marka aad eegto waxyaabihii idinku aad ku fiicnaydeen ee gacanta sare aad ku lahaydeen maxaa ka mida waxay nooga fiicneed ciidanka cirka xagga dagaalka cireed aad bay Ethiopia noogaga fiicneed annaga waxaan aad uga fiicneen xagga madaafiicda goobta khusuusan ciidamadanada madaafiicda goobta waxay ahaayeen kuwa aad tababarkooda uu u fiican yahay hogaamintooda dabeed ay aad u fiican tahay rag mintid oo
yaqaan dagaalkanana ay hogaaminayaan waxaan u malaynaa weerarka annaga uga fiicnan difaacay nooga fiicnaayeen etoobiyaanka difaaca waa xagsadaan aad bay u xagsadaan adoo khasba mooyaane oo ay ku baaba'aan meeshaa mooyaane kama baxaan sahal ugama baxaan fulayna ma aha laakiin annaga min feerfeer marka laga bilaabo ilaa iyo harar intaa waa wadnay waa eryeynay waa daba joognay waana ka saaraynay goob walba markay ay galaan goobahaas aad bay difaacooda ugu dagaalamayeen iyagoo lagu biyo keenaa mooyaane sahal ugama ayan baxaynin sahal ugama yaacaynin hase yeeshee waa maquuninay runtii mana ayan filaynin dagaal noocaasa inaan ku qaadi karo waa hagaag dhegaystayaal sidii Soomaalidu ay taageerada uga weyday dawladihii awoodda lahaa xagga militariga marka la eego reer galbeedka iyo reer bariga ahaa dagaalkii dhexmaray Itoobiya iyo Soomaaliya sanadii 1977 ilaa 1978 maadaama Soomaalidu taageero haddaba ay ka weyday reer bariga iyo reer galbeedkii labadoodaba sababtuna ahayd iyadoo loo arkay Soomaaliya in dagaal gardarra ay ku qaaday dalka Itoobiya waxa markaasi la isweydiin karaa dhageystayaal xagee ayaa Soomaaliya looga heliyay ama taageero ay ka heshay General Maxamed Cali Samatar oo isagu markaasi hogaaminaya dagaalkaasi ee Soomaaliya iyo Itoobiya dhexmaray dhinaca Soomaalida markii arrintaasi aan wax ka weydiinay waxa uu ku jawaabay wallahi duunka carbeed siduu u dhan yahay ama hiil ama hoo baan ku haysanay mucaawino caskariya ama isbarbartaag siyaasadeed ayaan adduunka carbeed oo dhan ka haysanay waa tahay haddii laga reebo cadan iyo libiya oo markii dambe iyada labsadeeda dhankaas ku biirtay maxaa ugu badnaa marka taageeradan siinay ma lacag bay ahayd ma hub bay ahayd yaa ugu xoog badnaa marka deeqda la bixinayay dagaalka la siinayay dhinaca adduunka carabta markaad eegto waxaan oran karaa sacuudiga ugu roonaayo lacag buu bixinayay ha bixiye annaga lacag caddaana inaan ka qaadano ma baahneene hub baan u baahneen marka hubka aan soo iibsanayno meelaha qaarkood hubkaas lacagtooda asagaa bixinaya sacuudigaa bixinaya مثل دولة قار عربة بان هوب كسو قادني هوب كي العقب بيربين العقتي سعود قابحي يوروب تاكالي وحبان كسو قادني اما عنده سوق انا المركة رسمي هين معايا لوحان صارنا امبارغو markii arrimaha noocaas oo kale ay jiraan waa inaad xal heshaa iskama fadhin kare markii dagaal uu ku haysto waa inaad xal heshaa adduunkana suuqyo badan oo maaragtay bari iyo galbeedba leh oo hubka lagu kala iibsado oo dariiq aanan caadi ahayn loogu kala iibsado ayaa badan marka sidaasaan ku soo iibsan jirnay suuqa ugu xooga badnaa ee General Samatar bariga wax ka iibsan jireen xagee buu ahaa والله نوعية بدن بيلاهاين بريغا هبا u badnaado Bulgaria iyo Czechoslovakia iyo haba u badnaadaan laakiin haddana xagga reer galbeedka lafsadiisa waa ka helaynay waxaa jira niman dulaali ah adduunka buuxa weliba reer galbeedka dalalkan la yiraaho dhexdhexaad weeye sida Switzerland oo kale iyo dad waxaa jira ku takhasusay arrimahaas oo maaragtay xiriiro badan leh oo hubka ka beecishtaro oo yaqaano oo maaragtay sida loo galgalo meelaha iyo sida looga soo saaro intaba yaqaan marka ma sahlano arrintaas marka hub aad ku raadinayso dariiq aan sharci ahayn sida haddaba dhegaystayaal laga yaabo in qaarkiin aad ka warqabtaan dalkii midooda Soviyeeti la odhan jiray muddo dheer ayuu Soomaaliya ka taageerayay dhinacyo badan oo ciidamadu ay ka mid yihiin taasi oo ka horreysay xilligii Soomaaliya taladeeda ay la wareegeen ciidamadu intii ka dambaysayna kumanaan khubara Ruush ah oo dhinac walba leh ayaa iyagu joogay waddanka Soomaaliya waxa markaas la isweydiin karaa
dagaalka soomaaliya ay ku qaaday etoobiya ruushkii marna ma tuhmay hiyiga dagaal ee soomaaliya ku jiray jenaraal maxamed cali samatar oo weliba ka mid ahaa raggii golihii sare ee kacaanka ee laga tuhunsanaa inay aad isugu dhowaayeen midoogii sovyeti markii aanu arrintaasi wax ka weydiinay waxa uu yidhi haddii maya aan ku dhaho been baan sheegaya maxaa yeelay nimanka aad baan maaragtay isugu xirxireen aad bay waxyaalaha annaga ula socon kareen dad maaragtay sophisticated ahoo aada mukhaabaraadkooda iyo informationkooda iyo waxoodaba aada u dhisan yihiinna waa yihiin marka ma ayan tuhmin kuma dhihi karo waa tuhmeen inkastoo annaga aan ku dadaalnay inaan ka qarino ma jirta marna inay idinkala hadleen matalan tusaalahaan waxaad ka soo qaadaa sida aan maqlay matalan wafdi adigu aad hogaamanaysay 1976 oo xisbiga iyo markaas saraakiil ciidamada ka koobnaa oo waddanka midowga Sofiyeetiga in iyada lafaanteeda laydinla soo qaaday oo tuhunkoodii ay caddeeyeen dalkii midowga Sofiyeetiga loo oran jiray ma jirta berigaas taas maya ma jirin sheekooyinkaas wax jira ma annaga waxa aan midowga Sofiyeetiga ka helaynay ama ka qaadanayna wuxuu ahaa qorshe maaragtay sanawi oo la isla yaqaano la derso oo la isla ogolaado oo wax improvisation lagu samaynayo ma uusan ahayn waa tahay mayan ahayn waxaas ay ugu soo dhacay maanta berri waan kula ordayaa ma ahayn waxay ahayd مثل سند كدنب waxa la filayo sanad ka hor baa la sii qorsheynayay John Samatar inkastoo haddaba uu sheegay inay dhici karto midowga Sofiyeeti in laga yaabo in tuhunu ka galay hiyigii dagaal ee Soomaaliya ku jiray hase yeeshee Soomaalida aan u sheegin laakiin Umar Salaad cilmi oo ka mid ahaan jiray golihii dhexe xisbiga hanti-wadaagga kacaanka Soomaaliyeed isla markaasna sida uu sheegay ka mid ahaa dhowr nin oo iyagu diiday dagaalkaasi 1977 in lagu qaado dalka Ethiopia markii xisbigu kulan uu ka yeeshay waxa isagu qaba in ruushka Soomaaliya uu cadeeyay tuhunka uu ka qabay hiyigooda dagaal oo ah Ethiopia inay damacsan yihiin inay ku duulaan muddo boode sanad ka hor ahayd waqtiga dagaalkaasi oo dhacay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa 76 markii la dhisay xisbiga hanti-wadaagga kacaanka Soomaaliya oran jiray oo dalka markii dambe maamulhayay ayaa wafdi waxaa loo diray wafdi xisbi iyo military waxaa loo diray raashka موسكا لو دير وفديgaas waxa hogaaminayay oo dhanka ciidamadana ka socday wafdigana madaxu ahaa General Maxamed Cali Sabantar wasiirka difaaca iyo madaxda ku-xigeenaha laba korneyl baa la socotay xagga xisbigana waxaan ahayn saddex nin baan ahayn Axmed Maxamed Maxamuud Laxwas lagu wanaagsan jiray oo golaha sare ka tirsanaa Cabdiraxmaan Caydiin oo oran jiray arday sabab ku dhintay iyo aniga saddexdaas xisbigana ka soconay marka waxa barnaamijku ahaa inaanu xisbiga dalka ruushka maamulo iyo sida ruushka loo maamulo hanti-wadaagga aan soo barano dawladana aan xisbiga waxa la soo galno marka waxa nala qaabilay oo nala shiray golihii siyaasadda ee xisbiga dalka ruushka xukumaha golihii siyaasadda oo 18 nin meelahaas ah dawladda ruushka wixii madaxda u ahaa ugu sarreeyay qof ka maqnay wasiirka gaashaandhiga fadhiya waxa fadhiya wasaarooyinka dadkii iyo buludbaruga meesha xukumay barnaamij dheer buu soo jeeshay Cali Samantar wuxuu yiri waxaan u baahanahay taageero iyo hub iyo adigu arrimo xisbi waxaankaas doodii markay dheeraatay waxa la yiri waxaan tuunsanay muddo dheer inaad Ethiopia weeraraysaan waad naga shaafiseen haddana waa idin tuunsanay maanta waxaan aad dalbanaysaan oo hubka aad dalbanaysaan shaki buu sii gali waana sanadkii weyn waxa weeye waa bishii Agoosto 76 markaasuu warqad dheer u soo bixiyo yiri warqadana madaxweyne Maxamed Siyaad baa soo dhiibay hadii la ku roon yahay wuxuu idinka ballan qaadayaa inaan dagaal jirin waxba ka walwalinina ayuu leeyahay aniguna afkaan maanta idinka sii cadeynaya walwalka iska saar waxa la yiri hubkaana dagaal u doonamayno maxaa se hubka kan aad u rabtaan difaaca oo yaa iska difaacaysaan
waxaa weeye dalalkan reer galbeedkaabaa hanti wadaagga diidan baa nagu soo duulahaya yaan ka baqaynaa waxaa la yidhi annagaa difaacaad xaggaa idinka difaacayna oo badda iyo joogna meel walba iyo cirkaba dalalka dariskaana waaba ka xoog badantihin ciidamadeenu ka xoog badan marka anagu dagaal inaad qaadaysaan baan u aragnaa tan kale hubka aad weydiisanaysaa waxaa ku jira gawaarida lagu xambaaro taangiyada gawaarida taangiyada lagu xambaarana waxa weeye dagaal baa hayaan loo gelahayo oo meel dheer dagaal laga gelahayay taangiyada xambaaraan ilaa goobta dagaalka marka taasuna waa noo cadaynaysaa calaa kulli xaal dood dheer kabacdi kuwaas taangiyada jeeda laga reebay wixii uu dalbaday hub iyo gaadiid waa la siiyey qalab kuwaasumaa laga reebay codsigii kuwaasaa laga reebay laakiin shakigooda waa ku jiray waa soo noqonay 77 July 13 bilood mar laga joogo 12 bishii July 77 ayaa golaha dhexe oo xisbiga waxaa la keenay mooshin ama arrin dooda la keenay waxaa la yidhi mawduucu waxa weeye laga doodayaa dagaal in la galo dalalkii maqnaa si loo xoran lahaa dalkii maqnaa oo dalkii Soomaali galbeed yaa maalintaa ka soo jeediyey golaha ay dhantay madaxweynaha ka soo jeediyey Maxamed Siyaad dood kadis ay ahayd doodii 7 nin oo anigu aan ku jiro ayaa diiday oo tiri inaan weerarno maahan Ethiopia maantay haddii intaan halkaa u gudbin Cumaro 7 inaad sheegtay adiga oo mid waxaan ka xasuustaa anigu waa ku jiray waxaan ninka le Cabdiraxmaan Caydiid oo isaba lagu dilay mar daba ku dhintay ninka la yiraahdo haddii ilaahay kuu rooyahay warsame juguf nin la oran jiray haddii ilaahay kuu rooyahay Cabdullaahi warsame nin la oran jiray warsame nuur haddii muxuu intaan ka xasuusto war adigu inaasan ka xasuusan karaa haddii haddaba dhegaystayaal aynu ka gudubno waxtarkii iyo aragtidii shisheeyaha waxay doontaba ha ahaatee dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray markii Soomaaliya lagu soo jabshay waxaa Soomaaliya u soo hoyday dhibaatooyin xoog leh oo ay ka soo kaban weyday dhibaatooyinkaasi waxay bilaabmeen intii uu dagaalku socdayba askartii Soomaaliya qabsatay bishii Oktoobar sanadkii 1969 olayaashii ugu waaweynaa ee ay bilowgii qaadeen waxa ka mid ahayd qabyaaladii oo la yidhi waa la aasay hase ahaatee waxa si cad boodhka looga tumay oo looga jafay oo la adeegsaday xilligii dagaalku socday oo ay noqotay in ree hebel iyo ree hebel la raadiyo waa kan General Samatar waqtiyadii dambe dagaalka uu soo kululaaday waxaa dhacday dagaal wuxuu u baahan yahay si joogto ah in loo supply gareeyo supplyga ma aha keliya hub iyo raashin iyo rasaas iyo maahe dadka xataa marka ragga waxbaa dhaawacmaya waxbaa dhimanaya furanta cusub baa maaragtay aad rabtaa inaad furto ama kugu furmaysa ciidan cusub baa rabtaa inaad geliso marka waxaa weeye si joogto ah in ciidan loo abaabulo oo ciidan loo dhiso ayuu keenaya dagaalka marka dagaalka muddooyinkii dambe bilooyinkii dambe ciidankii loo recruit gareen lahaayo la ciidameen lahaa way dhibaatay noqotay way adkaatay sidii lagu heli lahaa dadkii voluntarily inay ku soo xaadiraan oo degmooyinka iyo gobollada iyo intaas saraakiil baan u dirnay inta raggii degmooyinka maamulayay ayaan u xil saaray ciidan in la qoro waa dhibaatay noqotay in ciidan la helo arrintaa waxay keentay in odayaashii qabiiladii la adeegsado oo muddadii hore oo dhan yacni kacaanka uu ku socday fikrad ah warqabyaalada yacni aynu intaan daciifin karno aan daciifino yaanan qabyaalad buunbuuninin oo dhisin waxaase timid in la waayey dariiq kale lagu waayey ciidan in la helo odayaashii iyo maaudiin iyo dad noocaasa in la dirsado khaasan odayaasha marka ay noqotay reer hebelow waxaasaa laydinka rabaa ciidan reer hebelow waxaasaan keenaynaa annaga haddaan reer hebelnahay
marka qabyaaladii baa markaa dib u soo noolaatay. qabyaaladii baa xoog u soo noolaatay. waa idiin muuqatay markaa dhibaatada ay keeni karto waqtigaas miya? waa noo muuqatay. calaa ayi xaal dagaal baa lagu jiray, wax walba waxbaa ka daraaya. annana waxaan u baahneen dagaalka inaan ciidan u helno. waa hagaag. cudurka qabyaaladu haddaba inuu dib u soo shacbo xilligii dagaalka sida uu sheegay John Samatar waxa isaguna ka markhaati furaya Cumar Salaad Cilmi oo sheegaya inay ahayd sababtii keentay in isaga lafahantiisa loo soo magacaabo inuu gudoomiye ka noqdo gobolkii Waqooyi Galbeed oo markaasi Hargeysa magaalo madaxda ay ahayd, waxaana hadaladiisii ka mid ah. marka salka markay marayso oo ciidamada Soomaaliyeed niyad jabeen oo meelaha qaarkood dib looga soo noqday sida Dirir Dhabo kale laga soo baxay ayuu habeen ii yeeray Maxamed Siyaad. wuxuu yiri gobolkan la yiraahdo Waqooyi Galbeed oo Hargeysa caasimadda u tahay ayaa dagaalka ayuu ku wajahanaa dagaalka xoogiisu. gobolkaas waxa ku wajahan Dirir Dhabe iyo Harar iyo Jigjiga oo wadada loo maray Addis Ababana ah. meelaha ugu muhiimsan Itoobiya ah. dalka Soomaalidu sheegaysanayna habeen buu yoro wuxuu yiri dhulka wax laga dhisay iyo dhulkaan adiga tagay jiray waa taqaanaa Hargeysana horaad uga shaqayn jirtay gobolka Waqooyi Galbeed. waxaan doonayaa inaad gudoomiyihii gobolkaas iyo dadkii baa isqabsaday. marka dadkii baa dagaalkii hakiyay. bulshada dagaalka haddii aan ku jirin ciidanku ma dagaalami karo. marka inaad bedesho gudoomiyaha gobolka oo aad halkaa tagtid. yaa markaa gudoomiye ka hana waxaa General Bile Rafla ah. waxaan Bile waa saaxiibkay waana aqaanaa waan wada shaqayn jirnay. Bile waan aniga karti badan. marka ninkaas ma bedeli kare maadigadeys. oo waxa Bile qaban way qaban kare maayo. wuxuu yiri adigaan ku gartay waa inaad meesha tagtaa. meeshii waxa markaas waa February 78 way. dagaalku markaas ilaa sanadkii hore July buu socday. waana lagu daalayo ciidamadu hore socod mooyaan ma laha. markaasuu magaaladii baan tagay dadkii baan la hadlay shiriyey Hargeysa. waxaan idhi maxaad Bile ku diideen waad ula shaqayn weydeen. Bile intaasuu gobolka ka shaqaynayay wax badan buu ka qabtay waa nin wanaagsan buu ahaa. wax kale kuma diidin ciidamada Soomaali Galbeed oo dhanka shishe ka soo jeeda ayaa la hubeeyay muxuu ahaa jabhadaha Soomaali Galbeed. marka Bile ma hubeen baa dawladda hubeysay. marka waxay qabaa'ilkii kale oo anaga qabaa'ilkayagii ahaa oo xuduudka ay wada yaaleen Itoobiya gudaheeda ayaa hubkii lagu dhacay, dadkii lagu laayay, barkadihii looga dhacay. intaasna waxaan Bilena waxba kama qaban karo yiri. wuxuu dawladda dhexe waxa waxaysay. markaan arkay arrintii inay xiriir tahay baan madaxweynihii ku laabtay. waxaan idhi dadka dhanka kan Hargeysa qabaa'ilka ka tirsan oo dhinaca Itoobiya dega ayagana waa in hubka la siiyaa qolada jabhadaha. ayagu waa jabhado oo Itoobiya la dagaalamaya. qabaa'ilka dadka kale oo jabhadaha u dhacayna waa isaga celinayaan oo dadku markay isku hub yihiin isku miisaamayeen ma taqaanaa isku dhawrayaan isku xadgudubmayaan. wuu yeelayo wuxuu yiri hub oo qaybiyo sidii baan uga jabhadahan ka dhigaa waxaan Itoobiya la dagaalamaysan Soomaaliya la dagaalamaysan. sidii bay ku joogsatay dhicii iyo lagu kala joogsaday. dadkiina markii sidii bay hawsha ku galeen. haddaba dagaalkii 1977 markii Soomaaliya lagu soo jabiyey oo uu go'ay xidhiidhkii ka dhaxeeyay midowga Soviyeeti tallaabo waxa u soo kordhayay Soomaaliya iyo Mareykanka xidhiidhkoodii oo ka dhashay istiraatiijiyadii Mareykanku uu ka lahaa gacanka Khaliijka kadib markii midowgii Soviyeeti ay farageliyeen waddanka Afghanistan sanadkii 1979. heshiis gaashaandhigga ayaa dhex maray labada dhinac sanadkii 1980 oo Mareykanka loogu ogolaaday military ahaan inuu isticmaalo magaalada Berbera. Mareykanku gargaar xoog ah ayay Soomaaliya markaasi siiyeen sanadihii 1980 laakiin waxa uu ka cagajiiday inuu taageero military u siiyo. maamulka Mareykanku waxa kaleeto ay walaac ka muujiyeen xilliyadaas xidhiidhkii Soomaaliya iyo Liibiya oo dib isna u soo noolaada. barnaamijkuna maanta intaas haddaba markii ay dib u qabsatay dhulka ismaamulka Soomaalida dagaalkii 1977 kadib welina ay ka sii socdeen
dagaaladii jabhadaynta ahaa ee dhinaca soomaalidu wadda iyo abaara ka dhacay geyigaasi ayaa keenay qaxooti badan oo boqolaal kun gaadhaya oo soomaali dhalashadoodu ay tahay ay ku soo jabaan dhinacii waddanka soomaaliya gargaarkii raashinka ahaa ee ay bixinayeen hay-adihii samafalka ee reer galbeedku ayaa kaalin muhiima isagu ka galay dhaqaalihii dalka waxaana si aada la isugu qabtay tiradii qaxootiga soomaaliya soo galay xilligaasi dowladdii soomaalida waxay iyada tira koobkeedu ahaa in qaxootigu yahay 1,500,000 oo qof hase ahaatee tirada hay-adaha samafalka ayaa aad uga yaraa u ahaa dad gaadhaya 400,000 oo qof si kastaba ahaatee waxaa markii dambe laysla oggolaaday 800,000 oo qof in raashinka lagu bixiyo dhibaatada qaxootiga ka sokow jabkii milatariga Soomaaliya ka soo gaaray dagaalkii 1977 ilaa 78 waxa saameyn xooga oo ku yeeshay siyaasadii gudaha ee Soomaaliya waxa aad u lumay is-aaminaadii waxa xoogaysatay qabyaaladii waxaana lumay tayadii iyo daacadnimadii milatariga Soomaalidu oo lahaa waxa markaasi koox milatariga Soomaalida ka tirsan ay isku dayeen inay talada la wareegaan kacdoonkaasi oo ay ka dhalatay jabhadii ugu horeysay ee ka hortimaada xukunkii maxamed siyaad barre uu hogaaminayay jabhadaasi sida dhegeystayaal haddaba aad ka warqabtaan waxa hoggaankeeda koowaad ahaa cabdilaahi yuusuf axmed madaxweynaha dowlad goboleedka puntland inta haddaba aynaan u gelin sababihii iyo sidii ay u abuurantay jabhadii la odhan jiray SSDF waxaanu jeclaysanay inaan qadar idinka maqashino taariikhdii nololeed ee cabdilaahi yuusuf intii SSDF-tu aanay abuurmin ka hor cabdilaahi yuusuf axmed waxaa tababarka sarkaalnimo ee ugu horreeyey uu ku soo qaatay dalka talyaaniga gobonnimadii soomaaliya ka hor waxaanu ka soo shaqeeyey meelo ay ka mid ahaayeen muqdisho baydhabo cadaadley sheekh iyo burco hase ahaatee dhacdooyinkii uu goobjoogga u ahaa waxaa ka mid ahaa afgembigii gobolladii waqooyiga la isaga dayey sanadku markuu ahaa 1961 cabdilaahi waxau xilligaasi madax isagu uu ka ahaa ciidamadii fadhiyey magaalada burco isagoo arrintaasi aadan nuux dhuulo uga warramayana waxau yidhi anigoo dhakhtarka ku jiray inta dhakhtarkii igu yimaadeen bay dhakhtarkii igala baxeen oo meel bay igu xidheen kulligooda nimanka dhalinyar bay ahaayeen oo runtii aanu saaxiibna wada ahayn aniga run bay ii sheegeen cabdullaahi koonga afkooda ku hadlayey 7 sarkaal bay ahaayeen oo ay qaar habeenkii sarkaalnimo soo siiyeen kuwa saan haaris ka soo noqday baa jiray oo ay habeenkii yiraahdeen sarkaalnimada xidigihiinii iska xidho oo inqilaab baynu samaynaynaa marka adiga run baan kuu sheegaynaa inqilaabka saraakiisheeda dhalinyarada ee reer waqooyi ayaa samaynay waxaan doonaynaa goboladan waqooyiga inaanu u celinno 26 Juun xaaladooda siday ahayd gobollo madax bannaan oo dawlad gaara qaatay inaan ka dhigno marka kadibna Soomaaliya inay ka wada hadasho koonfur iyo waqooyi israacoodii maxaa laga yeelay adiga dibeen ku sheegay saas weeyaan anigu waa la hadlo waxaan ku Cabdullaahi Koongo dhigay saad man saaxiib ah waxaan wax idiin soconaya Soomaaliya idinka yeeli mayso anigu ma hubo hadeer shacabka waqooyi xataa inuu idinka yeelayo niman dhalinyarna waa tihiin ninka dhalinta yarina khaladkiisu waa badan yahay kuriyoon talada ma asiibe khalad bu gala anigu hadda keligay baana koonfur baa liiga soo bedelay halkan idin la jooga nin kale oo sarkaal oo reer koonfureedina markaa ma joogo oo saddex baanu ahayn oo mid fasax buu qaatay oo mid waa maqan yahay saasay ahaayeen idinkuna inta doontaan noqda anigu idin la talinaya ka joogaan in leeyahay waxa ana ballan baan idin qaadayaayo haddaad waxa ka noqotaan saraakiishii burca joogtay inqilaabkii kama qayb gelin waxna ma xumayn baan cadayn doona way waqsleen waxay yiraahdeen dhageyso inaad khiyaamaysaa doonaysaa imanka waxa ku kaxaynayna gurigaagii baan ku geynaynaa oo ku xirayna gaar baanu ka saarayna halkaas aan kugu haynayna waxaan doonaynaa markii inqilaabku aanu dhamaystiro oo yaani uu najaxo adiga iyo saraakiisha kale ee reer koonfureedka Hargeysa jooga saraakiisha naga jira koonfur aan isku kiin bedelano yaan doonaynaa biiraad waxaan idin la tali diideen waxa doontaa yeeraa ku ka waari baa la igu qaaday oo la kaxeeyo guriga aan deganaa oo xerada ciidan militariga burco dhexdeeda ku taal bay igeeyeen markaas gaariga saareen kadibna markii inqilaabkii fashalay ciidamadii watii la isku bedelay aniga waxa la soo bedelay magaalada la yiraahdo Baydhabo hadda ciidankii oo dhan baa la raray moogta ciidan koonfur laga keenay oo waqooyi la dhigay kii koonfur laga qaaday baa amar leysiyo waxa la yiri kambani waxa ku reebtaa gaalkacyo kambani waxa ku reebtaa beledweyn kambani waxa ku reebtaa muqdisho kambaniga ugu dambeeya la tago Baydhabo tagbaari intaa kadib haddaba cabdilaahi yuusuf waxa uu ka qayb galay dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray sanadkii 1964 waxaanu hogaaminayay ciidamadii ka dagaalamayay Doolow iyo Yeed dagaalkaasi sida cabdilaahi uu noo sheegay waxa uu ku helay dalacaad iyo bilad
markii dambena waxa uu waxbarasho milatari u tegey dalkii la odhan jiray midowda sofiyeeti oo ku maqnaa muddo 3 sannadood iyo badha markii haddaba cabdilaahi uu ka soo laabtay dalkii midowda sofiyeeti la odhan jiray waxa uu agaasimaha tababarka u noqday ciidamada Soomaaliya intii halkaasi u joogayna waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqii uu ka dhashay afgembigii milatarigu ay ku rideen xukuumaddii rayidka ahayd ee Soomaaliya waqtigaasi ka dhisnayd waxaa la isweydiin karaa haddaba cabdilaahi yuusuf muxuu ka ogaa arrintaasi waana kan isagii oo sheegaya halkaas anigoo jooga yaa maxamed siyaad barre wuxuu bilaabay inqalaabkii dhaqdhaqaaqiisi markaana maxamed ibraahim cigaal waa prime minister cabdirashiidna waa madaxweyne kabiloodkeeduna waa dhisay galab goor casara waa jamce buu anoo gurigayga jooga waa January 69 soo gaari wata dhar carabiya qabo gurigayga yigeen siyaad barre waa major general waa taliye ciidanka ana markaa gaashaan laxaana training kana madax ka gaaru igu qaadayo xeebta magaalada barigeeda magaalada muqdisho barigeedu ilaadayo meel battalion taangisi deganaa gubadley baa la yiraahdaa meesha buu igeeyo waa soo celiyo mar soo noqodkii buu hadalka ii bilaabay wuxuu igu yiri wadankan dawladda maanta joogtaa meel xun bay ku wataa waxaad ogtahay oo maxamed ibraahim cigaal wuxuu iibiyey oo Kenya ka iibiyey NFD siyaasaddan lagu sheegay ee minor and major problems oo mid qaar mar baa la xalinaya la leeyahay waxba kala ma aha waxa weeye Kenya loo saabaxay NFD haddaan dawladdan wax laga qabana haddana ogaadeen iyo Soomaali galbeed bay saabaxayaan marka waa inaan wax qalab sameeyno xaasiyaad barre anuu igu leeyahay xirfado badan ka soo saareen anuu ku jiray in ka san ka dhalinyaro khudbadihiisa ninkii qori jiray baan maalmaha ciidamada iyo magaciisa waxa aniga iyo cali samatar iyo waa qori jiray ragii ugu aqoon roonaayo ugu dhalinyaro magaciisa war college ka soo baxay oo training fiican lahayo baan nahay waxaan ku iri taliye ciidankaynu hadda gacanta ku hayno adigu madaxda noogu tahay ciidan yar oo 12 kun oo nin ciidanka waxa loo dhisay waxa weeye Soomaaliya hadii ay khatar gasho oo dibadda laga soo hujumo inuu daafaco armay inuu wanaagsan tahay oo Soomaaliyana uu wanaagsan tahay inaynu ciidankaas ku mintidno inaynu tiradiisa iyo tayadiisa inta siyaadino ciidan Soomaaliya hadii la soo weerar daafici kara ka dhigno siyaasadana cidii siyaasad isku haysata waagi inaga leena ka fursan waaya hal gaari anigu ku talilmay anqalaabna faraha la gal in yar buu inta iga aamusay wuxuu gaariga isaga wada wuxuu igu yiri hada adigu idan idinka ahayn inay dalka u tarin karta ma aaminsani waan yaabayo waxaan ku yiri anigu reer kala ma hadlin anigu Soomaalina waan kula hadlay marka anaga aad sheegaysa yaad aniga ugu daraysaa waa anaga baan wuxuu waa idinka Maxamuud Saleeman hatta ma jeerteen ma oran waa idinka waxaan ku yiri anigu Soomaalina waan kula hadlay marka anigu hadeer reerna wax ka sheegi maayo arrin kale aan ku wadnay laakiin ra'yigayga waan ku sheegaa weela soo cararay gurigayga hortiisa inta dhigay buu iga tagay kulse maxamed siyaad barre isqabashadaan isqabanay January 69 galabtaas sheekadaas dhex banay way maxamed siyaad barre marka anqalaabkii kama tanaasulay waa waday rag badan baan ku diidnay marka oo dhalinyaro ah oo saraakiishi marka dhalinyarada ugu waaweynayda oo groupkayga ah haydiidkii la diri jiray ku jiray nin maxamed nuur baarq bil oran jiray ku jiray cabdulqaadir dheelkii caynaanshay la togtay ku jiray nin xasan gaamuur la yiraahdaa ku jiray niman ugu badnayn waa ragayga markaas laftiin kanal iska ah marka laga reebo gabayre oo isaga raacay wixii iska waqti oo saraakiil dhalinyaro oo aan isaga aqoon oo aan ka hor imaan karin oo meelaha ka soo badbad soo rir waayo badan meelaha markaas unitiski muqdisho joogay buu u dhiib sheekayo baxday rag baa waxay gaarsiiyeen arrintii maxamed ibraahim cigaal maxamed ibraahim cigaal Allahu naxariistee wuxuu isku dayay maxamed siyaad barre inuu tababar dheer oo raashiya u diro dabeetana markaa kadib inuu pension u diro rakabineed kula jiray baa ku diiday ka horiyay waa hagaag haddii haddaba aynu halkaasi ku hakinaa cabdilaahi yuusuf axmed warkiisa xoogogaalnimada ah oo aynu dib ugu noqono sababtii maxamed siyaad barre uu doonayay inuu ku qanciyo cabdilaahi yuusuf inuu inqilaabka uu ka qayb qaato waxay ahayd in maxamed xaaji ibraahim cigaal uu iibiyey dhulkii NFD la oran jiray heshiiskii ka dhacay caruusha ee Kenya iyo Soomaaliya barigaasi dhex maray haddii aynu dib u jaleecnana heshiiskaasi xukuumadda cigaal wixii ay doonaysay ama heshiiskaasi ay ku gaadhay waxa BBC-du maxamed ibraahim cigaal ay ka wareysatay isaga oo jooga magaalada Kampala caasimadda waddanka Uganda 16 bishii December sanadkii 1967 waxaana wareystay wariye markaasi ka tirsanaa BBC-da oo la oran jiray Ronald Robson waxaana su'aashiisii ay ahayd Your Excellency, your success in winning support for the Somalia-Kenya agreement has been hailed as one of the political feats of the year in Africa. What would you say was the most difficult part of its accomplishment? wuxuu yidhi mudane guusha aad ku guulaysatay taageero inaad u hesho heshiis dhex mara Soomaaliya iyo Kenya
waxaa si cad loogu ammaanay inay ka mid tahay guulaha siyaasadeed ee ugu waaweyn ee Afrika sanadkan ay gaadhay. maxaad ku tilmaami kartaa qaybta idinku adkayd si heshiiskaasi ay u gaadhaan? maxamed xaaji ibraahim cigaal oo su'aashaasi ka jawaabay kagana jawaabay af Ingiriisi iyo af Soomaaliba waxa uu yiri: The memorandum of understanding agreed upon at Arusha between Somalia and Kenya provides only for the basis for both countries under the mediation of Zambia to get together over the conference table in order to try and find just solutions to the problems between Kenya and Somalia. I would like to emphasize that so far, apart from resolving minor differences, there has been no discussion as yet on major issues. Memorandum kii Arusha la iskaga afgartay Kenya iyo Soomaaliya iskaga afgartay wuxuuna ahaa asaaskii ama gogoldhigii oo u gogoldhig ahaa wada hadalkii labada wadan iyo Zambia oo u garsoori ay ku ballameen inay nabad iyo wada hadal arrinku wixii khilaafaad ah dhaxyilay inay ku dhameystaan. waxaan doonayaa inaan aad u caddeeyo xoogaha ki yaraay khilaafaad ha mooyaane arrinkii jawharada ahaa ee la isku hayay weli shaqadiisii lama bilaabin. idaaradii saddexda wadan ka koobnayd ee la doonayay in la qabtana waxaan jeclahay maanta inaan idiin sheego in maantadan dhismaheediina la isku afgartay arrimadii ay ku shaqayn lahayd iyo waxay ku shaqayn lahayd maanta la dhameeyay oo la dhameeyay. marka waxaan filayaa in haddaba imika shaqadii arrinkaas la guda geliyaan. wuxuu noogu adkaama anagu haddaan reer Soomaaliya waxay ahayd inaanu ka raadino ama ka qancino Jomo Kenyatta inaanu arrinkani naga dhab yahay oo aan nabad wixii mashaakilka naga dhaxeeyay inaan nabad lagu kala garbaxo inaanu doonaynay. taana waxay la tahay inaanu ka dhaadhacinay shaqadii arrinka la bilaabay. Is there now complete accord in your parliament and in the Somali Youth League on the need to have friendship with your neighbors? weliya Ronald Robson waxa kaleeto sida aad maqlayseen uu cigaal weydiiyey in baarlamaanka Soomaalida iyo xisbiga SYL oo talada hayay ay si buuxda isugu raacsan yihiin in saaxiibtinimo lala yeesho dariska. allah u naxariistay maxamed xaaji ibraahim cigaal waxa berigaasi isagoo arrintaasi ka jawaabaya oo markaasina haddana af Soomaali isla markiiba ku turjumaya uu yiri: The Somali National Assembly and the SYL party are in complete accord with the policies of the government in connection with our relations with our neighbors. This was evidenced by the resolution adopted by the National Assembly after an exhaustive debate which resulted in the government policies being given an overwhelming support. baarlamaanka Soomaaliyeed iyo xisbiga wadanka maanta xukunkiisa gacanta ku haya aqlabiyadda lihi SYL labaduba waxay maanta dawladdu siyaasadda ay ku shaqaynayso ee dadkan jiiraankan ay ku saabsan labaduba raali bay naga yihiin waana nagu barbartaagan yihiin. waxaana taa caddaysay maalintii dhaweyd motionkii baarlamaanka laga baasgareeyay ee aqlabiyad weyn la isku raacay in lagu aydo dawladdu wixii ay qabatay. What is the attitude of the people of Somalia? waa maxay aragtida ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan arrintaasi ayuu wariyuhu weydiiyey waxaana uu kaga jawaabay: Somalia having a working democracy, the attitude of the Somali people is reflected by their elected representatives in parliament. And therefore the measure of support which parliament has given to my government recently over this matter constitutes a mandate from the people. dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxa weeye dad dimuqraadiyad ku dhaqma oo dhaqankooda iyo noloshooduba ay ku xiran ay tahay. marka raqabada shacbiga Soomaaliyeed waxay tahay waxa had iyo jeer muraayad oo ay ka muuqataa dadka ay doorteen ee baarlamaanka ku jira kolba waxay baarlamaanka taayid ama maxay hayday diidmo waxay kolba ka cadeeyaan halkaas raqabada shacbiga Soomaaliyeed ay la socotaa. marka baarlamaanku maanta dhaweyd taayidii uu dawladdeeda siiyay waxay ahayd taayid shacbiga Soomaaliyeed ka socota. laakiin taayidda wuxuu lagu siiyay waxay ahayd oo si cad waliba loo cadeeyo lagu siiyay waxay ahayd wanaagga iyo walaalnimada aanu doonayno in mid nala garaysay nala aqoonsan yahay oo dadka aanu ka doonaynay maanta jaarkeennii iyaguna intooda ay gacanta soo fidinayaan oo ay walaalnimada iyo wanaagga ku nagula dhibgaynay doonayay inay yihiin ayay ahayd lagu siiyay. intii marka dawladdeedani ay xukunka qabatay waxaanu aad iyo aad intii ka itaalkayaan isaga dhowray inaan naga soo baxaan hadallo loo tarjuman karo inaanu nahay dal aan lahayn oo ku duulaana inay naga soo baxaan. waxaasaan la isdiidsin karin sababta ay cilaaqaadka labada wadan ku xumaadeen waxay ahayd
ta'yiidda dowladda Soomaaliyeed ee had iyo jeer ayidsan tahay dadkaas reer NFD raqabadooda ah inay helaan xaqa taqliil masiir inay helaan waxa marka anaga diiladaydu maanta tahay guddidaas saddexda qolo ka dhisan ee maanta la dhisay inay u guntato arrinkaas oo ay iyadu noqoto tii lagu gaadho sidii loogu heli lahaa xal dadkoo dhan raali geliya oo lagu gaadho maxay ahayd heshiis wanaagsan lagaga gaadho arrinkaa sidii mudakaradii ka soo baxday caruusho ka soo baxday ay ku qoray barnaamijkiina maanta intaas ayuu ku dhan yahay tan iyo kulantideena dambe sida iyo nabadgelyo